kadib markii ay isku furmeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa guud ahaanba wanaagsanaaday isu socodka magaalooyinka ka tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasi waxa ay keentay in magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo galaan waxyaabo aad u fara badan oo aan horey u imaan jirin sababo la xiriira degmooyinka oo kale xirnaa. Suuqyada lagu iibiyo miraha yaanyada ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa hoos u dhac aad u xoogan. Xilli haweenka ka ganacsada miraha yaanyada oo goobjoog la hadlay ay u sheegeen in hoos u dhacan uu sababay degmooyinka iyo tuulooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo guud ahaanba isku furmay, iyo ganacsatadii oo fursad u heshay in gudaha magaalada Jowhar ay u soo dhoofiyaan dalagga yaanyada. Jirgaanka yaanyada hortii waxaan gadi jirnay 350, hadda yaanyo oo balcad laga keeno aa meeshaan ugu soo kordhisay. Birigu waxaan gadanay 170, 150, 180 kun. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr ilaahay ama hadda u sugnaatay ilaahay saan isana ka fiican ilaahay aanugu soo haayo maasha allah. Laakiin waxaan ka jecelnahay inay kor noogu sii kacdo oo unukuna macaashkayna keenno biilka ilmahayna oon kasii macaashno. Hadda raqiis waayo isma bixinaysa, xataa yoonkii 100 kun ayuu taan dhiibanayni, 100 kun lagama dhiibi karo, 100 kuna xataa cariiri ku jiro. Xataa garaafadan 65 kun aan gadanay, hadda birigu waxaan gatoobay 40 kun oo shilin Soomaali ah. Ma gartay ilmaha maasha allah biilkooda ilaa iyo dugsiga ilaa iskoolka waa isbixinaysa. Hadda laakiin isma bixi karto oo baasho fishil waaye ilmaha biilkooda iyo dugsiga le macalin kale 100 kun le ilaa ka sahla waaye. Yaan ka gadanay lafashta la beegtaa karo, la beegtana la beeg ninka fashta unukaa ka beesa badan. Laakiin hadda waa kastoo yar baasha ay isdhex qaaday, waa ka xumnahay. Laakiin ay amsuuri marka hore waxaa la gadan jiray oo qaaligaad 400 mar 350, hadda maanta waxay taagan tahay 250. Kuwaaskan ku ganacsanay anakana waa kaasi suuqan joognay. Waxaan ka gada laamiga aan fadhiyay jirgaanyaaya qofkeeday 200 aan kasiinaa, 210, 220 aan kusii gataa. Tobankaasku ama 20-kaasna caana ka dhigtaa. Waa sida wax kaloon qabto male. Kan waxaan gadnaa 40 ku. Markii hore waxaan gadi jiray 50, haddana bari 30 ay joogto. Ganacsiga hadda oo hayso yaanyo khudaar dhan, maadaama oo hadda yaanyada soo rakhiista 260, 280 oo marayso, oo markii horena 350 oo marayso. Maasha allah jirgaanka mar hore wuxuu maraa 350, hadda 280 say ukala fiican tahay nidaamka ilaa lagu kala guluwa. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah magaalo ku caan ah wax soo saarka dalagyada kala duwan ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxaa hoos u dhac uu ku yimid wax soo saarka beeraleyda qiimahooda kala duwan. Taas ayaa waxa ay ka timid kadib markii ay yaraadeen roobabkii ka dii jiray iyo webiga Shabeelle oo joogto noqday fatahaadaha uu ka sameeyo magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Sharif Suuriya Xaashi, warbaahinta Goobjoog, Jowhar. Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay, waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, koronto si saxma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxma yahay, fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u urin, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida kaliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warneo ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan, oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo, dalkeena keenina ka daaya.